kulanti waxaanu wareegsan saaxiibada hawada iga daawanaya oo ku soo dhawaada barnaamijkii falanqaynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay sugaal macalin maxamuud. barnaamijkan falanqaynta alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn aynu wararkeeda kugu baahino, haddii allah awoodda sare lihi ogolaadana falanqaynta caawa. intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble uu ku gaaray magaalada garoowe maalintii shalay ahayd, halkaas oo maanta kulamo ay uga bilowdeen uu la qaadanayo madaxda dowlad goboleedka puntland. waxyaabihii laga wada hadlay iyo kulankii maanta ayaan ku lafaguri doonaa xagga falanqaynta iyo qaadaadhigga waxa muhim oo u yahay wadahadalkaas oo ra-iisul wasaaruhu uu kaga dhawaaqay shirkii beesha caalamka dowladda soomaaliya dhowaan magaalada muqdisho ay kula yeelatay, laguna yiri wadahadal ha loo rogo ama ha lagu baadi goobo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka 2020-2021 ayuu goboldhac u yahay ama hordhac u yahay safarka ra-iisul wasaaruhu. shirkaas waxyaabihii ka soo baxay waxaa ugu horreysay in ra-iisul wasaaruhu halkaas uu ka sheegay in safaro uu ku gaari doono uu ku dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka dalka. wadahadalkii maanta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka qaybta falanqaynta igala qayb galaya nabadoon xarago, nabadoon cabduqaadir axmed ibraahim oo nabadoonnada soomaaliyeed hogaan u ah, islamarkaasna puntland wax badan kala socda iyo siyaasadeeda studio ayuu nala joogaa, barnaamijka nagala qayb geli doonaa. xagga skypekana muuse siciid oo muuse oo ah nin taxliiliya siyaasadda soomaaliya ayaa isna qadka skypeka nagala qayb geli doona barnaamijka. inta aana martida soo dhaweynin, bal marka hore barnaamijka aynu ku daah furanno daawadayaal iyo dhegaystayaasha nagala socda raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxa uu kulan la qaatay oo uu shir la galay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dane iyo ku-xigeenkiisa. shirkaas iyo waxyaabihii looga wada hadlay waxaa inooga warramay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sheegay shirkaas iyo wixii looga hadlay iyo wixii uu xambaarsanaa iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loo saaray. mudane cabdixakiin xasan ashkir waxaa hadaladiisa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble. wuxuu ku yimid magaalada garoowe ee dowlad goboleedka puntland safar shaqo. safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si aanbaqaadida xiriirka dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka puntland. sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. wuxuu kala hadlayay madaxda puntland oo ugu horreeya madaxweyne dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in la sii ambaqaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. ra-iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. taasaa marka ka dhigaysa ahmiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynaya dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhaca. waa mahadsan yahay mudane cabdixakiin xasan ashkir, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo safarka ra-iisul wasaaraha ee puntland iyo kulankii maanta madaxda puntland uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya inooga warbixinayay. markan aan usoo daadegno falanqayntayada iyo waxa uu xambaarsan yahay kulamadaas iyo waxa ka soo bixi kara
iyo sidoo ugu haboon ee lagu gaari karo doorasho waqtigeeda ku dhacda wadahadalkan waxa uu ka bedeli karo dib u dhacan ku yimid in doorashada xogaa waqtigeeda dhaleelo laga qabo in la dhameystiri waayo martida ayaan markan si wada jir u soo dhaweynayaa nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim iyo Saciid Muuse Saciid aw Muuse si wada jir markii hore soo dhawaada ayaan idan leenahay waa mahadsantihiin haddaan ku hormaro nabadoonka shirka iyo socodka ra-iisul wasaaruhu garowga ku tagay doorashada iyo waqtigeeda inay ku qabsoonto muxuu ku soo kordhinayaa bismillaahi raxmaani raxiim wa sala allahu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin awalan sugaal iyo tv-ga qaranka ummadda soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin martiqaadka caawa naloo sameeyey sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Muuse oo isna ka qayb qaadan doona iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ifafaalaha guud aanan marna niyad jabayn ifafaalaha guud ee soomaaliya waa fiican yahay haddii aan u soo noqdo shirkii maalintii dhoweyd oo runtii madaxda soomaaliya ay gashay waxa ka soo baxay safarka oo uu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu kaga dhabayn doono intii horey uu soo maray maaha inta kalena inuu maray waa tallaabo fiican oo geesinimo leh isaga oo gudanaya shaqadii loo igmaday ee ahayd inay la dhammaystiro doorashadii 2021-ka runtii doorashada Soomaaliya oo dhan maanta way ku baraarugsan tahay ama way rajaynaysaa in la helo afarta sano soo socota rajo wanaagsan. Rajada marka waxaan u soo fariisannay ama doonaynaa inaan Soomaali laba ka dhigno. Waxna waa dadkii hayay mas-uuliyad, dadna waa dadkii shacabka oo sugayay. Oo annagu aanu ka midna. Dadka madaxda ah mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda waxa laga doonayaa inay isku meel u wadaan. Ra'yigu markuu bato waxa imaanaya tafaraaruq aad u fara badan. Laakiin ra'yiga marka la ururiyo oo hal meel loo wada jeensado waxa loo jeensanayaana ay dan guud tahay oo dadka iyo dalka iyo diintooda lagu badbaadinayo. taas waxay caddaynaysaa marka oo markhaanti u tahay in madaxdaasu ay guuleysanayso. Laakiin haddii tafaraaru iyo dana gaara iyo waxaynaan garanayn uu meesha soo galo waxaa imaanaya in dib u dhac u yimaado. Runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna maanta ay dadaalka ku jidho anigu waxaan qirayaa oo halkan ka caddaynayaa inay maanta meel fiican wax u marayaan, inay rabaaniin in aan la gelin mushkulad siyaasadeed, in aan la gelin waqti luma oo runtii ka luma dowladnimada Soomaaliya iyo sida wax loo wado. Si gaara marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey Puntland. Puntland waxaa laga doonayaa tanaasul aad u fad badan. Markii horena waa la ogaa, haddana indhaha Soomaaliya ku haysa. Madaxda Puntland marka waxaan ugu baaqayaa in wax lagu farxo ay Soomaali ka dhageysato, wax lagu farxana ay keenaan. Maxaa yeelay waxa ay meesha yaalay wuxuu yahay waa dan guud weeye, waa dan Soomaaliyeed, danta Soomaalina waxaa laga rabaa in laysu tanaasulo. Nabadoon xarago baaqa dib ayaan u dhiganaynaa. Waa mahadsan tahay faahfaahintaada hore waa kugu soo laabanayaa. Markan aan siiyo Muuse Saciid aw Muuse oo ah falanqeeye siyaasadda Soomaaliya in badan u dhuunduleela qadka escape-ka ayuu barnaamijka nagala qayb galayaa. Muuse soo dhawow marka hore, marka xiga ma kuu muuqataa in safarka ra-iisul wasaaruhu tallaabo horey loogu qaaday doorashada 2021 inuu yahay? bismillah alxamdulilah su-aal waa dad mahadsan
هرو صعو هذا الكعك سي وضوكم مغلاي هرو صعو وضع هذا الكو رمتي وامهم سفر كان رزيز يتورك سعر وكم راي وضعوك اللوبة لكن ولي شك إنو سنحبضي حلين كرين موقتة waxa ugu badan ee hadda la baadigoobayo waa in gudiyadii doorashooyinka la dhameystiray horey dowladda federaalka waxay u magacowday gudiga doorashooyinka iyo kii xalinta khilaafaadka maamul goboleedyadu inta badanna waa ay soo gudbiyeen marka doodi waxay ka taagan tahay in ay soo raaciyaan puntland iyo jubbaland oo haatan dhiman wadahadalka loogu tegay hadda jubbaland ma kuugu muuqda nabadoon xarago wax badanna siyaasadda soomaaliya waad la socotay in lagu soo qancin karayo laguna meeshaas looga tegi karo tabashooyinka iyo waxyaabaha haatan dib u dhac keenay makuu muuqataa adiga dabcan ha guddiyada waa la soconay dhaqdhaqaaqooda iyo dowlad goboleedyadana iyo dowladda federaalka waa ugu mahad celinaya inta soo magacowday sidoo kale jubbaland iyo puntland-na seat feed way magacaabeen oo guddiga sare ee federaalka guddiga hadda ka dhimanay waa seat dowlad goboleedka marka puntland haddii loogu tegay guddigii dabcan in loogu tago maahay geedisocodka doorashadu madaxda puntland waa mid la rabo inay horey u qabtaan haddii marka dib u dhac uu yimaado mas-uuliyadda yaa qaadaya mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxda puntland baa qaadaysa waxaa la doonayaa marakan in lagu socdo isku jiha in loo socdo fiid hadda waxaa la rabay inay yimaadaan oo ka qayb galaan shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku hayso hadda tababaradoodii iyo sidii ay hawsha u qabsan lahaayeen guddiyadii la siinayo marka aniga waxaan qabaa in loo tago oo guddi la warsado baaba fool xuma iska soo fududayaan leeyahay marka waxa weeye lagama hari karo masiirka ummadda soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo dowladnimadeeda iyo maanta waxa marxaladda aan marayno oo la rabo in 30 sano kabacdi ummadda soomaaliyeed isfahmi weydo oo ummadda soomaaliyeed ay yacni geed iyo kulliba iyo isafgarad ay isafgaran weydo oo la yidhaahdo waxbaa maqan annagu horta umaba fadhiyinba laakiin waxaanba qabaa runtii ay ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ama baarlamaanka soomaaliya oo iyaga ruuxadooda wafdiga ka mid ahaa way ku mahadsan yihiin inay dhexdhexaadin iyo wadahadal ay sameeyaan laakiin anigu mar kasta waxaan taagana oo caawa ku boorinaya waa arrin fool xumo ah in guddi shaqaynaya
oo qaranka ummadda la rabo inay u adeegaan oo baarlamaanka labada gole la soo saaro in maanta yacni meel loo marmaro ama waqtiga lagu rido baaba fool xuma ah. Anigu waxaan leeyahay madaxda Puntland aad baanu isu naqaan, waa isgaranaynaa. Waxaan leeyahay madaxay, yeenay taariikhdiinnu ku dhiman waxaan waxba inay tarayn, sababtoo ah Soomaaliya way horey bay u dayacantay, horey bay dadku adeeggoodii ma haystaan, waxbarashadoodii baa ka luntay, waxa weeye caafimaadkoodii baa lumay. Oo aad ogtahayoo maanta meel ay saaran tahay aan la garanayn, amnigoodii iyo istiqraarkoodii baa wuxuu ku jiraa meelan ognahay uu yaal. Waxaan rabnaa marka maanta waa laysu jeedaa, taariikhduna way qurmaysaa, dadkuna mas-uuliyaddu amaamullaahi ilaahay wuu xisaabi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan rabaa dadku inay ilaahay ka yaabaan oo ilaahay kaga yaabaan in ummadda masaakiinta ah oo boqolkiiba afartan ay bannaanka ku maqan yihiin, boqolkiiba lixdan iyo shan intii joogana haddii dowladnimo iyo nidaam ay waayaan ay sii qaxi karaan oo sii baabi'i karaan. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya haysu tanaasusho dowlad goboleedyada hadda maqan oo Jubbaland iyo Puntland ku soo daraan qabaa, bilaa shuruud ugu soo dara shaqada ummad ha socoto. Dowladda federaalkana yaan la tuhmin inay dhibaato ka shaqaynayso, sababtoo ah markasta oo gaab yimaado mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Laakiin ha lagu baraarugo shacabka Soomaali, waa inay ku baraarugaan meesha dhibaatadu ka jidho, si yacni hadhow aan eed loo saarin. Marka aniga aad baan u qabaa arrintaas, in loo baahan yahay in la qabto oo iyagu ay dadaal u galaan. Way wamaadsan tahay nabadoon xarago. Muuse Siciid aw Muuse, markale waan kugu soo laabanayaa. Mar haddii xukuumaddu ay tahay golihii laga doonayey arrimaha doorashooyinka in ay daadejiyaan, dhammaystiraan, islamarkaasna waqtigeeda doorashada ilaaliyaan, maxay tahay aad isleedahay waxyaabaha aysan kula tahay in aysan xallin karin mar haddii wadahadalkii ra-iisul wasaaruhu inta u duulay garoowa ka degay miis iyo wixii la doonayay lagu hor fadhiistay oo lala fadhiistay madaxdii Puntland? Maxay kula tahay waxyaabaha aysan karaynin xukuumaddu in ay xal u hesho? Wallaahi sugaalow, intaa keliya arrintu ma aha. Ani ahaan sida aan u arko ayaa la tuhun baa yaala, tuhun balaaran baa yaal. Tuhunka si loo turxaan keliya shaqada in ra-iisul wasaaraha lagu taageero, nidaam dowladdu u shaqaynayso officially in ra-iisul wasaaruhu shaqada qabto, waa sidii ay ahayd malida mandal ahaan sida macquul heerka ma gaaray, dowladnimada heerka ma ufis, maamul beledada ma ufis, dadka stakeholders siyaasadda wax kule oo masraxiintu ay ka bixiyeen satisfied-ka masraxiintu bisaylkaasi ma jira. Meesha baruufku ka gontay waxa weeye dowladda federaalka waxaa qabaa madaxweynuhu isagaa mas-uuliyad qaadan kara, cidna ku hadlayn in shacabka la hadlo, goboleedada la hadlo, wasaaraha shaqada u dhisi. Haddii kale caqabad waxay oo aan hadhow ilaga gudbi arrimaha hadda nabadoon oo ku saabsanaa dibaatada Soomaaliya, dhibaatooyinka caqabadaha Soomaali, waxyaabahaasoo dhan xal u noqon maayo iyo dhibaatada hadda ugu weyn tahay. Waxaa jira sector mutarraxiina oo tartamaya tartan oo wax ku lahaa, doorashadu waa tartan aya dadkan stakeholderska oo musharaxiinta ku jira waa dadkii guddiga farin waxweynaha kursiga kula tartamaya taasoo dalka wax ka qabana kaama doorashada dadbalan qof iyo cod laga leexday iyo labada dastuur lagu waafaq heshiiska la ku tibiye wadada wax laga geliyo iyaga hor fadhiiso goboleedada hor fadhiiso officialka ah oo idealismka ah oo yinda waa laga fulinta xukuumadda iskale iyo daadejinta dowladnimada iyo in dadkii lagu qanciyo hanaanka dowliga ah xukuumadda iskale geditaankaas
أو فلنتوا مين كل أهل؟ سؤال وارد ماذا إسكاله فلسفة النوع إيدياليزم هذا أيقور فانها أركسي أصله أو تأكل بون واقع تكوس فانها سعيد أو موسى يوجر وخصوصا لابنا يا نبضون حرقو حل كان دور الشذا مركل الجارو وواح إسك عادي إن دودو سياسة ذي سقاب سيو يلوها اللي سكوا قبضه حالكو مكو مقضى إن يمان توكل أباها انتهي تنزلات إيو إن نبجيت قبضه مقولتها هي هذه طبعا ها إن حالك إيو سلوشك وحكجرة مرك هذا الكهذا وح وكسو جيه أتفيرس marka dadkaaga u warhayso sida ay yihiin waxay maanta ku sugan yihiin iyagoo naxmada iyagoo haysta yaani khayraadkoodii been hadana ka faa'iideysan kara oo banaanka yaali oo maanta aanu ognahay baahida iyo dhibaatooyinka ka jira dhulka qaarkiis aniga marka waxaan qabaa isqabqabsiga markii xog lahayo oo dalka ay u naxariisanayaan dadka doonaya madaxnimadeeda ama marxadnimadeeda haystaa waxay noqonaysaa basiid marka dan guud ba taal danta guud marka oo ilaahay subhanahu wa ta'ala oo markii horeba madax kaaga dhigay inaad dan guud u qabato wax maana ayaa ma jiraan inaad dan guud ku hagto oo u tanaasusho oo waxa jira ama waqtiga aanay ka dhicin waqti ila wax kasta waqti bay leeyahay هذا أفر سنة بينو الدولة دي أي سو شقيسة وحيالي أي سو قبطي وحيالا لا تابن كرو أو لا فيرن كرو تن سو سعوتنا أو هدر أفر تسنة سو سعوتنا وحنو دونينا إني كسي ودو هلكي أو وحو ناكسن أي ومدو أوكيان أنا كمارك وحن قبا إسقب قبسي قبضاني إيجانا فائدة أماها ومدو صوماليادنا فائدة أماها annaga marka wax yara aan rabno inaan 4 iyo 20 ka saac sheegna waxay tahay war adiga dantaada kaliya ma ku noqonayso inaad ka hesho meesha laakiin danta guud oo shacabka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed helayso ayaa taada ku jidha ninka madaxda waxay ku jidha umadiisu markay u wanaagsan tahay wax wanaagsan buu ka helaya laakiin umada markii aad xumaato iyo dhibaato iyo isqabqabsi iyo waxaan meesha jirin هذا أبورتهم حد كه ليس وح إيمانه يا مركز دلكي إن وكريس قالوا ودبات قالوا وضدك أي يعني وحبق بسون ويا أنا وح قبى مرك وهذا سو جيدنا يا واحد تاعي أرن كهذا ما أنت وفدودية جودية دي إن لا يسوك يا ناهي بسيط وي إن دور الشدي اللي آداه بسيط وي إن حل دبان نظر صوبها قفك النسيب كيس كهلو ama waxa uu doonayo uu ka helo basid waa wax wanaagsan wey laakiin in la curyaamiyo doorashadii umada Soomaaliyeedna dan uma ah hadda kuwa madaxda ah oo hadda yaani lala fadhiyo ama wax diidan tusaale budland rahamad uu ahaan mayso jubaland anaga gudigay waa inaan hela hadda waa in la hela budland oo kale wax aqabada aniga ma ogi لكن جبلان أحمد مذهب وحبو الشيقي وحياله يعني عيدا وحبو الشيقي يعني إن ميلك للجوغ وقوصا أود بضن كلها وحبو كحري وحبو شروضه باجري وكهد له لكن بدلان أولي من ماذي لكن بدلان وح عقبضة وصومالك هايستاني مجران إيضا الروح عدد اللحظة دانا وح عقبضة مجران أنا وح عقبا مدحدا حكى هرتاغنا اسلام وحكى هرتاغنا وحيتا وحانا عاوه فهمين اني وح يقديمون وانا غراني لكن علدا سدا صحدا اغودهان بودلان وحي كميت هاي سوماليا سوماليا انا وح عقبده او كغه ايمان كره اما دباته
ومدى الصوماليات يسياسيين تأني وما أوجي ما أوجي أنا ما جران كرو بركة واحد هو سيدة بابانو أوجا هاي دتكو إني استعلي الصومالي استعش هاي دور الشدة هذا الربطه ومدنوا هذا الربطه إني مال الجارو الربط وين وما سنت هاي أنا بدون حرقه موسى سعيد أو موسى نبض وحالي هذا ولوجيت فريستا إن حالة الصومالية يو أرمها dismooyin ka gudiyadan iyo dhameystirka doorashada 2022 heerkan ay soo gaarto waxa jiray shirar dhowr ah oo hore la isku soo horfareystay kawa uu muuqday in lagu wada hadlo caqabadaha jirayna markaas halkooda wada hadal looga gudbo dhusuma reeb 1 2 3 muqdisho leemaaday waxa ka soo baxay heshiis lagu kala tagay oo isla meel dhigay doorashada iyo qaab jihaynteeda maxay tahay wada hadalka kale ee maanta Soomaali ay uga dhiman in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka mar hadii shalay qayladu ahay doorashada waqtigeeda ku dhacdo Moose adoo kaamiradaada meesheeda fadhiisinaya bal hore u soco Hello Moose diyaa idin maqasho hore u soco waxaan san tahay kaamirada iyo waxbu saxanaya waa ku soo laabanaynaa Moose dib uga laabanaynaa nabadoon shalay dooda taagneed waxay ahayd doorashada xilligeeda ha ku dhacdo si xilligeeda lagu saleeyana waa tii wada hadal iyo shirar caalami ah loo galay marka mar hadii wada hadalkaas iyo shirarkaas Soomaali maanta wada hadalka kale ee ku laaban in laga fariisto ama laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka baxay yihiin inta aad ogtahay adiga dabcan waxaan la socday oo aanu la soconay hadaan odayaashanahay maadaama aanu doorashada qayb ka nahay anaga dadka ergada xulaya ergaduna ay xildhibaanada dooranayaan baanu nahay maadaama marka iskaashiga siyaasiyiinta wadan iyo oday dhaqameedyada iyo community-ga kale ay ka wada siman yihiin inay waxooda ka shaqeeyaan waxaanu la soconay sida ay wax u socdaan waa la socotaan dawladda dhexe dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay keentay qof iyo cod Soomaali oo dhan baa soo dhaweysay aqabad baa timid oo dawlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee ka timid dabcan shirki dhuusa mareeb baa la galay waniyatu waxba soo baxay waanu aqbalay kii muqdisho ugu dambeysay baa la qabtay haddana inaanu ku shaqeyno ayaanu taageer sababtu maxay tahay waqtiga dhacaya inaanan beer darayn markasta laakiin doorashada imaanaysa ee dabcan maalinba meel bay joogtay laakiin rajo fiican baanu qabnaa xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sareba hadday soo baxaan yacni waxaan rajaynaynaa inay markasta ay ku tallaabsanayaan in horey loo socdo annaga marka caqabada hadda la dhigayo waa caqabad qof kasta oo dhigaahay cuquubo ku ah cuquubadaasuna ka tegi mayso maxaa yeelay Soomaali waxay u baahan tahay in horey loo socdo Soomaali nabad bay u baahan tahay Soomaali isu tanaasul bay u baahan tahay caawa waxaan halkaa u fadhiyaa waxay tahay war ninkii ka naxay naftiisa u naxayo ummadda ka horleexo oo ka daa dhibaatada labadan xarago ugu dambeyn xalku muxuu yahay maxaad sabaaq oo aad u direysaa madaxda Puntland iyo dhaqanka iyo aad ku matasho dadka Puntland waxa weeye baaq baan dirayaa baaqas guud ahaan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan madaxdana waxaan u dirayaa baaq madaxda waxaan leeyahay shaqadii ummaddu inay dirsatay waxaan rabaa inaad isu tanaasushaan oo ummaddu ay hesho in ay ku farxaan ifafaale wanaagsan oo doorashadooda iyo dowladnimadooda wax u taraya inaad gaarsiisaan danaha gaarkaana in laga tanaasulo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan
gaar ahaan Soomaaliya in laga wada shaqeeyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaan u istaagno maxaa yeelay dhibaatooyinku markasta oo ay Soomaali ku sii kordhaan waqtigii waa uu sii dhacayaa kamana bixi karo waxaan doonaynaa inaan caalamka la tartanno waxaan doonaynaa inaan dowladnimadeennii iyo wanaageennii iyo warshadaheennii iyo khayraadkeennii iyo wixii aan samaysan lahayn aan ku tallaabsanno si gaara waliba caasimadda Soomaaliyaan rabaa inaan caawo la hadlo caasimadda Soomaaliya waxaa ka jira waxyaalo badan oo dadka runtii dad badan ka soo baxaya caasimadda waxaa la rabaa in la dhowro caasimadda ummadda Soomaaliyeed madaxeedii weyn dad waxaa jira yacni borobogaan iska abuuraya shirar aan munaasib u ahayn in maanta ay caasimadii laga soo sheego war aan dadka aan ku habboonayn waxaan ugu baaqayaa madaxa Soomaaliya dadka joogaahay waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in wanaag iyo sharaf iyo nabad iyo istiqraar iyo horumar lagu fikiro in laga baxo qoqobka iyo qabyaaladda maanta ninka Soomaaliga Soomaalinimaa ku filan islaannimaa ku filan wanaagga iyo sharafta Ilaahay siiyey baa ku filan maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya oday baan u ahay qof kasta oo Soomaaliya sharaftiisaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya horumarkiisaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ku qancaan rabaa waddankiisa marka baaqaagu waa wax dib noo dhigaya iyo shalay meesha aan shalay meesheenu ka nimi yaan dib loogu noqon waxaan rabaa qof kasta mas'uuliyadiisa iyo wanaagiisa iyo odaynimadiisa yacni taasi ku jidhaa in madaxda Puntland maxaa baaqaagu dareysaa madaxda Puntland waxaan leeyahay oo caawa kula hadlaya in layni yimaado oo dowladda dhexe inay timaado oo waxina warsato baaba wax weyna laakiin waxaan qabaa wixii layniga baahdo oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ummadda Soomaaliyeed horay ugu socon karo maxaa yeelay kow waxaanu 1998-kii marka la dhisaayey Soomaaliya in lagu gaaro qaran Soomaaliyeed buu horta maamulka lagu dhisay masalada labaadna waxay ahayd maamul goboleedyada maamul goboleedyada bay ugu horeysay haddana waxa aanu ku faani jiray oo markasta ku qancin jiray ummadda Soomaaliyeed hormuud baan u nahay doorashooyinka hormuud baan u nahay horumarka hormuud baan u nahay ganacsiga iyo istiqraarka iyo nabadda hormuud baan wax kasta u nahay baan oran jiray maanta marka in laga dayo meel kale waxay ku tahay wax aad looga nuux waxaan leeyahay warka maanta yaal bedela wanaag ku bedela wixii layniga baahdo fuliya madaxnimo iyo Soomaali waxaad u ahaydeen tanaasulad u tanaasulan leh aad u mahadsan tahay nabadoon xarago oo barnaamijka igala qayb galayay aad buu u mahadsan yahay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Muuse Saciid oo Muuse oo kaamirada cilad uga timid barnaamijka dabeeyaha qadaysay oo barnaamijka qaybihiisa hore nagala qayb galay barnaamijka falanqaynta ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye qodobka xiga haddii aan soo qabto qaybihii dambe ayaan maraynaaye gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan maanta wuxuu sheegay in baarlamaanka tobnaad uu sii shaqayn doono inta laga helayo in lasoo gudbiyo ama lasoo doorto ama ay soo shaqo galaan baarlamaanka 11-aad ee baarlamaankan hadda shaqeynaya bedeli doono waxaa hadaladiisa ka mid ahaa maanta mar uu ka hadlayay gudoomiyuhu baarlamaanka kalfadhigiisii 7-aad kulankiisii wadajirka ah ee 6-aad ee qabsoomay 26-aadka bisha 9-aad 2020-ka wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jeynta doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee 2021-ka waxaan rabaa inaan xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladda xubintka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2021-ka waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin
فراق دستوريا أو صندعين أسويدين مركة فراق دستوريا محوية قضب كسيدان أيو بارلمان كوال سعيد وقضب كسيدحات وشرعي دورشوين كدد بنا كوال سعيني وحل هاين تهيئرها دستوريا الدولة فقرد كوات سي أي سن أولد عن فراق قيمة الشرعية الجريتان كهيئرها دستوريا الدولة فدرالكا بارلمان كتمنات أو أوديه سدستوريا ولا ميسترن أي حلك يسسي هاينيا إلى يوم مالين تلا داريو حل ما نظر الله صور دورتي بارلمان كعصب إكوي تمنات سوماليا سوى فخسن قدر كل حضانات الدستور كا فدرال كا يو وحك بدل كا لجوس من شرع كا لمبر لباتن لباتن يتطلب دي بيش لحات لبده كن يلحي تمنك فسيرات يروحان أبهاننا يمرك قدر كل حضانات قاف وحلوجو بدل إنا فهمنا adoo ma tan yahay gudoomiyaha golaha shacabka ee asiga ayaana barnaamijkii falanqaynta noogu dambeeyay daawadayaasheeda telefishinka qaranka Soomaaliyeed naga daawanay iyo dhageystayaasheeda naga socda raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya barnaamijkii taas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan u mahadcelinayaa martidii barnaamijka iyo saaxiibadii xagga farsamada ee muqaalka iga caawinayay برامج كوحيدين سو صار هالكن إذا كلا سعسيني أنا قاعد سؤال مع المحمود تاني أنت برامج كلا بذا كل منه صاحبي الواحد إذا كي قتجينا أنا بتكليه